waqtii ballan oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdillaahi Xaaji Cumar Camey oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji Deeriye wasiiraya xildhibaano ayaa maanta lagu soo dhaweeyey deegaanka Xamarigxuud ee gobolka Cayn. Soo dhaweynta waqtiga waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Cayn oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, guddoomiyaha golaha deegaanka Salibaan Aadan Cilmi Dheel iyo mas-uuliyiin kale. ugu horaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Xamarigxuul oo ciyuqaasha deegaanka oo soo dhaweeyey waftigana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka golaha deegaanka iyo maamul gobolka ayaa halkan iyana ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xuseen Yaasiin Xaaji Deeriye halkan ka hadlay. ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdillaahi Xaaji Cumar Camey waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada safarkiisa uu ku yimid deegaankan. muujinaynaa shucuurteeda ku muujinaynaa ibaadkiina aanu raali karnay iyo booqashadaada soo booqateen iyo socodkaad socoteen waftida qiimaha badan ee wuxuu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland kabarka la yidhaah waa laydisoo dhaweynaya dad qariiba lasoo dhaweeya maaha soo dhaweyntan aan usoo baxnay waxaanu shucuurteeda ku muujinaynaa inaanu isbooqashadiinna iyo ibaatigiina raalli ka nahay. badan marka koowaad waa ramadaan kariim oo kala barkeedii maraysa, marka labaadna waa barwaaqada caamka ah ee dad iyo dunyaba laga dhargay. insha allahu tacaala madaxweyne waxaan ku leenahay soo dhawow soo dhawow adiga iyo golahaaga wasiirada guddoomiyaha baarlamaanka. marka bacdi waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay shucuurtiina sida fiican ee aada nooga hor timaadeen ee farxadda ku jirto ee aanu idinkuna idinkuga nimi annaguna idinku nimi idina noogu soo dhaweyseen aada iyo aada baad ugu mahadsantihiin. waxa weeye waqti kulul weeye, rabadaan weeye, wararkeenna waa inta badan way dambayn doonaan. waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha ku-xigeenka sidii uu kelmaddii uu odhan lahaa ku soo dhawo madaxweyne. maanta waxaan idiin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon u kuurgal habka nolosha dadka wuxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay iyo inaynu hoos isu waraysanno xaaladaha taagan oo aan u malaynayo. dadku maanta waa wada reer magaal dhagtaa waxaa lagu hayaa idaacadaha waxa taaganna waad ogtihi inaynu si gaar ah isu waraysanno. miidiyaha waxay nuu sheegaynaa waxa guud, laakiin waxa gaarka innaga isu sheegayna waxa weeye insha allah biidni illaahi tacaala caawa waa joognaa, odayaasha waa arkaynaa, saraakiisha ciidamada waa arkaynaa, muxuu ahaa cid allaaliya ciddii nindoor oo dhan waa arkaynaa insha allah biidni illaahi tacaala ha noqoto inaanan gudbin magaalada markaa anami. waxaan ku yidhi gudbi maaye Xamarigxuul iyo anagu waa isbaranaynaa. waxa weeye si wacan baad noo soo dhaweyseen, laakiin waxaan u malnayn in wadeecaa alla reerka waxa loogu dur ay tahay ujeedadaanu nimi inaad nala kaabaysaan oo insha allah biidni illaahi tacaala waa inoo fududaanaysaa ay aynu ka hawlgallo innagoo gacma waxaa cismaan iscaaro lecture wararka telefishinka caalamiga ee Somali News magaalada Buu Hoodle xarunta gobolka.